kulankan oo muddo laba cisho uga socday magaalada Muqdisho mas'uuliyiinta xisaabta siyaasadda dalka ayaa ahaa mid diirada lagu saarayay marxaladaha uu dalka marayo gaar ahaan shirkii shalay ka furmay Muqdisho kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya mas'uuliyiinta xisaabta siyaasadda dalka ka dhisan ugu horeen hoggaamiyaha xisbiga himilo qaran Sheekh Shareef Sheekh Axmed oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa dib u dhac dalka uu galay ku tilmaamay shirka madasha iskaashiga ay ka maqan yihiin qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ka jira gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland waxaan aad uga xunnahay in halkan shir maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya lagu qabto Soomaaliya dhexdeeda maamul goboleedyadana ay ka maqan yihiin arrintaas waxay dhiirigelinaysaa in dalku kala furfurmo waxaana u aragnaa khatar soo waajahaysa dowladnimada Soomaaliya sidaas darteed waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay habboon tahay internationalku waa mahadsan yihiin dadaal badan ay sameeyeen laakiin annaga waxaan filaynaa inay dhiirigeliyaan wadajirka dadka Soomaaliyeed wadajirka maamul goboleeda dadkana dowladdana lagu cadaadiyo inay ilaaliso sharciga maadaama dad la soo aaminay shalay xil loo dhiibaan ahayn inaan ka aamusno waxyaabaha khatarta waxyaabaha khaladka dhacaya lama haboona sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan idiin sheegno inay tahay arrin aan fiicnayn in la qabto shir dowladda iyo u dhexeeya internationalka ama partnerska waxa lagu magacaabo haddana ay ka maqan yihiin maamul goboleedyo sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay hoggaamiyaha xisbiga midowga nabadda iyo horumarka xasan sheekh maxamuud ayaa dowladda kula dardaarmay in aan dib loogu noqon dhibaatadii horay uu dalka kaga soo gudbay afka iska qabasho ma gasho dadka saaxada siyaasadda waa in la abuuraa si kalsooni haddaanay kalsooni imaanin Jubbaland la arki maayo Puntland la arki maayo Galmudugna waxaa kasoo baxay wax fiican ma noqonayaan kuwa kaloo maanta joogana ma sii fiicnaanayaan dadku waa inuu kalsooni qabaa waa inuu cadow ku arag hadduu ku arko xataa waa inuu kula hadli karo wax kuu sheegi karo uu qabo meel uu wax kuugu sheegi karo iyo si uu wax kuugu sheegi karo inay jiraan dowladda waxaan leenahay hadda koorna waana mar kale cod dheer ku leenahay ha sababin dad siyaasiyiin oo Soomaaliyeed inaad dibadda ka doontaan idinku ama kuwa idinka dabayn doona ay dibadda ka doonaan oo jawigaasi uu sidaas u ekaado ha sababayna waa laga yimiday meesha shalal lagu yimiday yaan loo noqonin dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee dowladda ay u tahay maragga ha ka deeyso محمد علي وهلية يونيفرسال تي في مجلة مقدشو